munaasabadan lagu taageeray Faraax Macalin Axmed oo taagan bilada xuquuqda haweenka Afrika iyadoo ka wakiil ah haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dawladda federaalka Soomaaliya xeerlaaliha guud ee qaranka xubna ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha bulshada fanaaniin iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadaasi ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyay Faraax Macalin Axmed mar ay Faraax munaasabada ka hadashay ayaa u mahadcelisay madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin in ay biladaasi ku guuleysato iyadoo dhinac kale ka warbixisay doorka ay ku muteysatay in ay u tartanto bilada xuquuqda haweenka Afrika anigana dabagalka aan sameeyey amba ha noqoto madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inaan su'aal wareysi ka qaado anigoo raba inaan ogaado codkiisa iyo sida wax u jiraan dalka Soomaaliya markaas anigoo ku sugan yurub markaa wadankii dib ugu soo noqdayna waxaa ii suurta gashay in aan sameeyo xog aruurin ah haweenka ilaa inteena kufsada haddii la yidhaahdo 198 la kufsada waxay noqonaysaa anigana inay kufsada hooyadee la kufsada ayeydee la kufsada taasna waxaa loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed ayaga inay codkooda helaan arrimaha sida ay ugu digtoonaadahayeen aniga waxaan ahaa codkii waxaan rabaa inay shacabka iga faa'iidaystaan runtii 2013 walaashay ayaa geeriyootay hooyadee markaan ku dhahay soomaaliya aaday qaracanay naxdin darteed waxay ku tirahda hooyo haddeen gabadayda duugay marab adigana inaan geeridaada maqlo laakiin waku adkaystay inaan dalka dib ugu soo noqdo waxaan ogahay waxa aan qabto inaan haween ku dhiirigelinayo ama dhalinyaro ku dhiirigelinayo qof walbana oo noqonaya codka soomaaliya haweenku waxaan rabaa inay codkooda lahaadaan anigoo hadalka ku dheeraynaya in marka ugu horeysa wadanka aan soo galay aniga wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha aan la taliye ka ahay la taliye kelii kuma sini laakiin dhibaato walba meesha ka dhacda waa tagaa taasna waxaan u sameynayaa inaan haddii aan wax kale awoodin aan codkayga banaanka u dhigo ama aan la wadaago dadka international iyo dadka wadan gudihiisa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ku daydaan doorka ay Faraax qaadatay xilkaasi uu sharaxay hadda bilada binaadnimo runaantii anaga farxad ayaan u tahay idinkana waa idinkaaga mahadcelinayna qof walba oo muslim ah oo soomaali ahna waxaa muhiim ah in la taageero annaga waxaan diyaar u nahay qof walba keensado ambiikale qof walba barnaamij u sharaxan inaan taageerno difaac kaliya ma aha qof walba soomaali waa taageerina waxaan rabaa marka in qofta bini'aadamkana lagu dhiirigeliyo hawsha ay qabanayso iyo meesha ay soo gaartay waxaan ognahay inay lagu geeyay meeshaas qabiil iyo garabri waxay ku tartay awooddeeda iyo dadaalkeeda Xildhibaan Axmed Cumar Islow oo xubinka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in baarlamaanka uu diyaar u yahay sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb qaata horumarka dalka iyo midnimada Soomaaliyeed inaan soo jeedino resolution ama qaraar aan ku taageerayna insha Allah walaashan Faraax si ay ugu guuleysato isla markaasna ay sare ugu qaado magaca dalka Soomaaliya ee sidaa ay la hadlay waxa way magaalada Muqdisho runtii gabadhaan markii ugu horeysay aan barto waxay nagu timid xarunta baarlamaanka ayadoo runtii ka shaqeynaysa dhinaca xuquuqda aadanaha runtii dadaal fara badan iyo juhdi badan ay ku bixisay arrintan darteed xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir waxa uu munaasabadaasi ka sheegay in xafiiska xeerlaalinta uu furan yahay sidii qof kasta oo Soomaaliyeed uu xuquuqdiisa u heli lahaa waxbarashada dadaala mujtamaca ma qof walba meel buu ku leeyahay inuu meesha ka taabo isku dayo aad iyo aad aan faraxsanahay in walaashay ka qayb gasho maanta iyadoo gabadhaydii oo kale ah munaasabada qaaliga ah ee biladaas waxaan sheegaynaa annaga haddana ummadda soomaaliyeed Faraax way guuleysay kaalinta koowaad ay noo joogtaa hadday kaalin labaad gasho iyo hadday kaalin saddexaad gashaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Muumino Sheikh Cumar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Colaad Roble ayaa si wada jir ah hambalyo iyo bogaadin u jeediyay Faraax Macalin Axmed waxaan leeyahay waa guuleysatay anaga ka Soomaali ahaan ka dowlad ahaan ka shacab ahaan guusheeda way qabtaa waasiir waa horumarsanay guusheeda haddii mar walba madaxeeda guuldaro ma dhaheen hadday soo guuleysatay koo kaalinta kuwa soo gashana waa waxaynahay waa farxad sidiina rabay
sidoo kale laba arday soo gashana waa farxad meesha hadda musharaxa ay ku tahay naftirkeeda iyadana waa farxad marka waxaan leeyahay taas inaan guul horta weyn aan u aragno in calankeenii uu ka dhex muuqday ifraaxo calankeenii xiran hidihii dhaqankii oo wadato sida hadda dhiisha horteeda ka muuqatay iyo wadato inay ka dhex muuqato indhaha caalamka kasoo dhex muuqato shaashadaha caalamka kasoo dhex muuqato runtii waa guul aad u weyn oo aan la heli karin. Ifraax, waxaan kugu soo ducaynaynaa insha allah haduu ilaahay raalika noqdo adigoo wiisha noo wada noona hogaaminaya adoo koobkii noo wada waana ku faraxsan nahay insha allah haduu ilaahay raalika noqdo adoo guushooda noo imaan doontaa. 9 bishan May ee sanadkan ayaa la filayaa in magaalada London ee xarunta dalka Britain lagu qabto xaflad bilad lagu gudoonsiinayo 3 haween midkood oo ka kala socda dalalka Ghana, Nigeria iyo Somalia oo ay mataleeyso Ifraax Maalin Axmed biladaasi oo ah bilada xuquuqda haweenka Afrika oo sanadkii mar la qabto. Nuur Saciid Taliil, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.